kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha Maars sanadka 2020. Kusoo dhawaada wararka caawa idin haysa shabakadda Sirta Media. Dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ayaa waxay dood culaysi ka taagan tahay amar lagu bixiyay in ciidanka ilaalada laga qaado madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Doodan ayaa u dhaxaysa xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, General Odowa Yuusuf Raage, sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media. Wararka ayaa sheegaya in fiilada Soomaaliya ay beddeshay dhammaan ciidankii koofiya casla ahaa ee ku sugnaa Muqdisho, waxaana lagu beddelay ciidan cusub oo koofiya cas ah, halka kuwii hore loo wareejiyay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo dhalasho ahaan u badnaa beelaha Hawargadir iyo Abgaal ayaa hadda aad loogu yareeyay tirada ka joogta madaxtooyada, waxaana ku badan ciidamada hadda jooga kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo oo uu madaxweyne Farmaajo dhalasho ahaan ka soo jeedo, kuwaas oo la wareegay dhammaan kontaroolada laga soo gala fiilada Soomaaliya iyo weliba gudaha madaxtooyada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ilaalo u ahaa 10 ka mid ah koofiya casa madaxtooyada, waxaana hadda amar lagu bixiyay in laga beddelo laguna wareejiyo ciidan cusub oo tira ahaan aad ugu yar, sidoo kalena aysan heeb ahaan islahayn, taasoo abuurtay walaac xoog leh. General Odowa ayaa ciidankii hore ilaalada u ahaa madaxweynayaashii hore ku qoray taliska guud oo ka hortagaysa in la beddelo, waxaana Odowa arrinkaasi ku qabsaday madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu jiray khilaaf arrintaasi ka dhalatay kadib markii Odowa uu diiday in ciidankaasi uu beddelo. Ma beddelayo ciidankaasi intaan ahay taliyaha xoogga, markii aniga lay beddela ayaa beddeli doontaan, ayuu yiri Odowa, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha xoogga. Madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan in tira aad u yar oo ciidamo cusub ah uu u qoro madaxdii hore, sida hore min 2 askari looga reebay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ilaa hadda muujinaya walaac iyo cabsi xoog leh. Fila Soomaaliya ayaa cadaadis dhanka ammaanka ah saartay dhammaan mucaaradka, waxayna ka reebtay ciidankii ilaalada u ahaa, halka qaarkoodna aad loogu yareeyay tirada ciidanka ilaaliya, taasoo abuurtay xaalad cabsi ah oo aad u ballaaran. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cisbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho ku booqday qoyskii uu ka tagay Allah u naxariistay shahiid Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo dul istaaga xaaladda caafimaad ee 2 wiil oo mataana ah oo cisbitaalkani ku dhashay, marwada marxuumka ayaa sheegay in dowladda ay damaanad qaadaysa nolosha ubadkani, maadaama aabahoodu u shahiiday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Gacal waxa uu naftiisa u hibeeyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo xirfadiisa wariyinimo la garab taagnaa halyeeyada kale ee ciidanka qalabka sida ee safka hore kaga jira furmaha dagaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka nolosha caadiga ah ee dhiggiisa wariyaasha ka howlgal gudaha dalka uu ka doorbiday in uu qalabkiisa aqoontiisa geliyo sidii uu kaalin uga qaadan lahaa dib u xoreynta dalka, isagoona muraayad u noqday guulaha geesiyaasheena ciidanka qalabka sida ay ka soo hoynayeen argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa booqday qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka Yardameeli, waxa uuna warbixin ku saabsan xaaladooda caafimaad ka dhageystay dhakhaatiirta dabiibaysa iyo agaasimaha cisbitaalka Mudane Ibrahim Maxamed Xasan. Dhanka kale, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka warbixiyay duqeyn diyaaradahooda shalay mar kale ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta oo markii labaad Mareykanka muddo ka yar 30 saacadood uu ka fuliyey deegaanka Janaale ayaa wuxuu la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Afrikom ayaa war saxaafadeedkeeda ku sheegtay in weerarkan cusub ee dhanka cirka ah ay ku dileen ilaa 5 xubnood oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntani looga hortagay Qatar ay Afrikom tilmaamtay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay u wadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka AMISOM iyo danaha Mareykanka ee Afrika sida lagu yiri warka. Sidoo kale, Afrikom ayaa waxay shaacisay in howlgalkaasi dhanka cirka ah ay ka qayb qaateen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Maalinka hore ayay ahayd markii isla deegaanka uu Mareykanka duqeynta ka fuliyey, taas oo uu sheegay in lagu dilay ilaa 4 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyay, diyaaradaha Afrikom ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Dhanka kale, bare saaxiibka Mandera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli deganeyn, isla markaana uu mar waliba qarxi kara dagaalka ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cali Rooba oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ciidanka Janan ay isku urursanayaan gudaha magaalada. Waxa uu sidoo kale sheegay in xalay rasaas laga maqlay xuduudda, iyadoo la rumaysanayo in rasaastaasi irideen ciidamada Jubbaland u daacadda ah ee uu hoggaamiyay Cabdirashiid Janan. Cali Rooba ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay maanta soo sheegeen in 2 baabuur oo xamuul ah oo sida ciidamada Janan ay u soo jihaysteen magaalada Mandera iyagoo soo maray waddada B9. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku dayayaan in xal ay u helaan xiisadda xuduudda, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xuduudda ayaa waxaa 2 Maarj ka dhacay dagaal dhexmara ciidamada dowladda iyo kuwa Janan, waxaana ku dhintay 5 qof oo dhinacyada dagaalamay ah, iyadoo 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaas ayaa horseeday in dowladda Kenya ciidamada Soomaaliya ku eedeysay in ay ku soo xadgudbeen madax banaanideeda, halka Soomaaliyana ay sheegtay in ciidanka Kenya ay ka qayb galeen dagaalka oo ay madaafiic ku garaaceen balid xaawo. Waxaa si aada loo hadal hayaa furitaanka garoonka diyaaradaha Baraawe, kaasoo ay sheegtay xukuumadda ra'iisul wasaare Qeyre in ay ku baxday
adduun dhan 4.5 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo dhalisay dood iyo shaki badan oo dadka hore ugu qabeen musuqmaasuqa xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre. Haddaba shabakada sirta media ayaa ogaatay in dhismaha garoonka diyaaradaha qandaraas lagu siiyey shirkad ay si wada jira u leeyihiin laba wiil oo la dhashay marwada madaxweynaha Zeynab Cabdi Macalim iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qandaraaska dhismaha ayaa waxaa bixiyay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la siiyey shirkad dhismaha ay si wada jira u leeyihiin Axmed Cabdullaahi Farmaajo oo ah walaalka la dhashay madaxweyne Farmaajo iyo weliba Cumar Faaruuq Cabdi Macalim oo la dhashay Zeynab Cabdi Macalim marwada madaxweyne Farmaajo. Labadan shaqsi ee la siiyey qandaraaska ayaanan maalin qura tagin magaalada Baraawe, waxaana ay qandaraas ku siisiyeen dhismaha garoonka nin ganacsada ah oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Cali. Cumar Faaruuq iyo Axmed Farmaajo ayaa ka taajira hantida ummadda Soomaaliyeed, ayagoona mashaariicyo fara badan hore uga kala helay marwa Zeynab Cabdi Macalim iyo seegeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ka hor Soomaaliya musuqmaasuqa meel dhexe ayay kaga jirtay, balse saddexdii sane ee uu Farmaajo madaxweynaha ahaa ayaa Soomaaliya cid ka hooseysa la waayey xagga musuqmaasuqa iyo tuuganimada. Dhawaan ayay ahayd sidoo kale markii Farmaajo ciidankii qaranka ee madaxtooyada uu kasoo buuxiyey kuwa la foosay isku yihiin, asagoona qabyaalad iyo ninjecleysi uu ka gaaray heer uu jilib jilib u kala saara beesha uu ka dhashay Mareyxaan, asagoo qayb weerar ku qaaday sida wasiir Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, halka qaybta isku lafta hoose isla yihiinna uu hub iyo saanad militari gacanta ka geliyey sida Jiis Mareyxaan iyo Cabdishakuur Gaaleri. Sidoo kale Farmaajo wuxuu muddo ka badan 25 sano ku fashilmay in uu heshiis dhexdhigo iskuna keena xaaskiisa Zeynab Cabdi Macalin iyo walaashiisa Idil Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed badankooda ayaa dhaliilay lacagta la soo bandhigay shalay ee la sheegay in lagu dhisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, halkaasoo 4,300,000 oo dollarka Mareykanka ay ku baxday dhismihiisa. Sida la arki karay, garoonkaas dhismihiisa ma ahayn mid lacagtaasi u qalantay, oo waddada ay diyaaraduhu ku cararaan waxaa ka muuqday bacaad ama caro badan, xitaa jaaycad kama muuqanin. Inkastoo nabad iyo nolol ay ku qanacsaneyd ra'iisul wasaare Khayrena uu xariga ka jaray, haddana waxaa la sheegayaa in dowladda ay niyad jab kala kulantay dadka dowladnimada taageersanaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey garoonka Baraawe ee 4 milyan iyo barka ay ku baxday iyo hotel Garoowe laga dhisay oo 5 milyan oo dollar ay ku baxday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa yiri hotelkan laga dhisay magaalada Garoowe ee madaxweyne Dani Shalay furay waxaa ku baxday 5 milyan oo dollar, airportka magaalada Baraawe ee ra'iisul wasaare Khayre uu Shalay furayna waxaa ku baxday 4,300,000 oo dollarka Mareykanka, bal adigu qiyaas farqiga u dhexeeya. Dhanka kale, Kenya ayaa weydiisatay ra'iisul wasaaraha Ethiopia in uu ku qanciyo madaxweynaha Soomaaliya in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ sida ay wararku sheegayaan. Qorshahaas waxaa abiya Axmed Hordhiga Fared Matiyangi, wasiirka arrimaha gudaha Ethiopia, oo shalay ay kulmeen. Matiyangi oo wakiil ka ahaa Uhuru Kenyatta ayaa abiya kala xaajooday xalinta xiisadda xuduudda ee Muqdisho iyo Nairobi. Ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in wada xaajoodka lagu soo qaaday dacwadda badda ee dhageysigeeda ay maxkamadda cadaaladda adduunka dib u bilaabayso bisha Juun ee sanadkan 2020. Uhuru wuxuu doonayaa in abiya uu ku qanciyo Soomaaliya in ay kiiska kasoo celiso maxkamadda, ayuu telefoonka ugu sheegay qof ku dhow Matiyangi. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in kiiska lagu dhameeyo miiska dushiisa iyadoo adeegsanaysa Midowga Afrika, balse tallaabooyinkaas ayaa waxaa kasoo horjeesay dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii hore 2019, wadahadale ay Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku yeeshay magaalada Nairobi ayaana wax miro dhala kasoo bixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu ku qanacsan yahay in ICJ ay kiiska ku xukmin doonto si cadaalada. Xilli hore dhowr jeer ayaa dib loo dhigay dalabyo ka yimid Kenya, dhageysiga bisha Juun ayaa la tilmaamay in uu yahay midkii ugu dambeeyey, isla markaa kadibna uu soo bixi doono xukunka kama dambeysa. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen. Shabakada Sirta Media wixii warar dheeraad ah iyo sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.